Ladies and gentlemen, peace of Allah be upon you. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullah. Idu ashara farabadana horayanu so qadanay buugi developing skills. Lesson 22 wa maanta qadanayna idu ashara farabadana horayanu so wada faa'iideysan lay dhamaan ardayda kala duwan meel walba adduunka aad ka joogtaan halkaas ka sii soconaya waa muhiim jiidan taas ardayda qaybaha kala duwan qaybaha IT ga casharadiina gaar bay noqon doonaan qaybaha Englishkana waa gaar buugga Developing Skills and Integrated Course for Intermediate Students ayaa maanta casharkeennii baan ka bilaabaynaa halkaas lesson 22 iyo lesson 21 uu noweeka iyo cashra fara badan loo rayo aan usoo baranaya ardayda ku nool ee Arizona, San Diego, North Carolina, South Carolina iyo ardayda kale ku nool oo nagu soo New York City ku nool iyo ardayda iyo London iyo Birmingham City ku nool iyo ardayda kala duwan India iyo Malaysia iyo Bangladesh iyo Pakistan iyo ardayda kale Saudi Arabia, Dubai iyo Qatar iyo Kuwait ku nool iyo ardayda kale oo Maine ku nool iyo sida Soomaaliya ku nool sida Muqdisho, Hargeysa, Boosaaso, Galkacyo, Kismaayo, Bardhooyne, Baydhabo, Shabeellaha Dhexe, Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe, Baay, Bakooli, Gedo iyo ardayda kale ku nool Hiiraanka Guduud iyo Midowga si siman baa loo wada baahisan doonaa waana very important task step by step. Udafka koonfureed iyo udafka waqooyiba meel walba adduunka aad ka joogto halkaas aan kala sii socon doonaa casharada iyo barashada luqadda Engiliishka buuggii Developing Skills ahaa oo intermediate aan ugu talagalnay lesson 22 wuxuu noqon doonaa by heart iyo dusha ka qayb ama dusha ka xafid some players iyo qayb ka mid ah iyo some players riwaayadaha qaarkood are so successful waa kuwa guuleysta taabagala that they run waxayba socdaan for years sanado on end ayagoo aan kala gool ahayn in many ways sababo badan this is unfortunate tan waa nasiib darro ay tahay for the poor actors actorrada liita who was required ayaa looga baahan yahay in many ways way halkan ways baa ka maqan ardayga buuggiisu ka fiirin doonaa ways si walbay tahay way is unfortunately waa nasiib darro for the poor actors actorrada liita who was required looga baahan yahay to go repeating inay ku celceliyaan the same line leeman isku mid ah the same line is ayagoo sadar inay looga doonayo inay waqrin karaan night after night habeen ba habeen ka dambeeya one would expect them si qof walba ka filayo one sida uu qof walba would expect them ka filayo to know inay bartaan their parts qaybaha ay kaga aadan yihiin by heart ay dusha ka xafidaan qaybaha ay riwaayadda kaga aadan yihiin dusha inay ka xafidaan and never have yeah cause aysan yeelan wax sababa to falter ay la amagamagleeyaan ama ay la gogooyaan hadalka yet welina this is not always tani mar walba ma dhacdo the case arrinku saama noqdo mar walba a famous actor a famous actor caanaha oo caanaha in the highly successful play ku jiray riwaayad caana was one is cast ayaa mar loo xuray loo asaangareeyay in the role yeah halku kaga in the role qaybtu kaga aadan yahay of an aristocrat nin lacag leh of an aristocrat waan dadka lacagta leh nin lacag leh ayaa loo xulay who kaaso had been imprisoned la xirayo in the pastel jailka pastel la yiraahdo for 20 years muddo 20 sano in the last act ugu dambeyn in the last act jiladdii ugu dambeysay a jailer nin maxbuu nin askari jail ah uu lool wees mar walba kama yaa u iman jiray on the stage masraxa ayuu iman soo istaagi jiray with letter asoo wata warqad marka which he would hand gacanta ku sida yeah to the prisoner ninki maxbuuska uu gacanta ka galiyay even hatta though in kasto the noble ninka lacagta lehi aristocrat umba noble lagu soo bedelay aristocrat iyo noble na wasku macne yeah ninki lacagta lahaa was expected to read laga rajaynayay ama laga filayay to read in waaqiyo dalleta warqada yeah at each performance kulan wal yaa macnaha bandhig walba ama gudasho walba
he always mar walba insist wuxuu ku adkaysanayay insisted wuxuu ku adkaysanayay that should be writing in loo naqilo ama loo guuriyo out in full si buuxda. One night, habeen habeenada ka midana, the jailer, ninkii askari jailka ahaa, desired wuxuu go'aan ku gaaray to play a joke inuu ka maasado in his college, saaxiibkiis, to find out, bal inuu ogaado if hadii, after some many performances, yaa bandhigyo badan kadib, he had managed uu ku guuleystay to learn inuu bartay the contents waxyaabaha ku jira of the letter ama waxyaabaha ku qoran waraaqda by heart uu dusha ka xafiday. Yeah, the curtain dahina went up kor ayuu u laabmay. Waad garanaysaan masraxa ama aad baa u taqaanaan tiyaatarada daaha kor buus u laabaa. On the final act, jiliddii ugu dambeysay of the play riwaayadda, and revealed wuxuu muujiyey markaa the aristocrat ninkii lacagta lahaa sitting alone behind Paris asoo xiran sitting asoo fadhiya way alone keligiis behind Paris ku xiran, macnaha intaas waa xirnaashay u taagan tahay. In the his daxel qolkiisii yaraa mugdigaha just then, intaa kadib the jailer askari jailki abird uu soo muuqday with a precious letter, taasoo wada warqadii qaaliga ahayd in his hands, gacantiisa ku wada, he entered waa u galay the cell, meeshii yareed ugu xirnayd. Cell mar waa unuga, marka biologiga laga hadlayo unuga cell la yiraahdaa, marka casharada kombiyuutarka laga hadlayana inta yaroo isku xiran oo oda ah baa waxaa la yiraahdaa cell excelka. And presented wuu u dhiibay the letter warqadii to the aristocrat ninkii lacagta lahaa. But like in the copy noqolki, he giving him hand, not been written out, si fiican looma soo qorin. Yeah, noqolki ama qoraalki si fiican looma soo qorin, in full si buuxda. As usual, sida caadaheed, it was simply waxa kaliya ahayd a blank sheet of paper, warqad maran oo cad. The jailer, ninkii askari jailka ahaana, looked on eagerly, wuxuu u fiiriyey Luger wuxuu eegay on eagerly si rabitaan ku jiro anxious, asoo ka walaacsan marka to see had inuu arko if his flu actorka isla jilayeen had at last ugu dambeyntii leen inuu bartay his line sadarkii the novel ninkii lacagta lahaa started wuu ku dhagagay ama aad buu ugu dhagagay as the blank sheet of paper warqadii marneed oo caadeed for a few seconds, then intaa kadib squinting asigoo bigbig ka siinay his eyes indhihiisa he said wuxuu yiri the light if think is dim one naqus read the letter akhri bal waraaqdan to me ya akhri and promptly si kadisana handed gacanta ayuu ka geliyay the sheet warqadii of paper marneed to the jailer ninkii askari jailka ahaa finding asoo helaya marka that he could not remember inuu bal soo xasuusto ka xasuusan karo a word ereyna that of the letter warqadii either labaduba the jailer ninkii askari jailka replied uu kasoo jawaabay weeye replied wuxuu ugu jirtaa answer oo kale replied wuxuu ugu jawaabay the light iftiinki is indeed ficliyan dim waa naaqus saaya sayidiyo kale I must get my class waa inaan gishadaa okiyaalahaygii with this markay tani socotay yaarid of waa uu kasoo degay weyda stage masraxa match to the aristocrat ninkii lacagta lahaa amusement wax badan waxaa ka qosleeyay match to aristocrat amusement intaa isku xiraysa ninkii lacagta lahaa wax badan waxaa ka qosliyay the jailer ninkii askari jailka returned for a few moments markuu dib ugu soo noqday dhowr daqiiqo kadib markuu kusoo noqday with a pair of glass okiyaalihiisa wata and the usual copy iyo
كوبي عادي جها يا صحدها of the letter ورقدا which he proceeded to see whether way proceeded continue كله وجدتها proceeded to see whether to read in وأقرأ وأقرأ to the prisoner نكية حرنا يا محبوس كها في كابول رجع محمود قندونا explain شرح the meaning is معناها of the following words هذا راعي يا رجال يا I'm afraid ereyada soo qornay baasheed ku soo qornay raacayo ama phrase weeraha arius tan u soo isticmaalay inda baasheed ka ranoo kale ran waa ay socotay weey cararkina waa la yiraahdaa on the end si aan kala gool ahayn ama continue kale u jirtay required looga baahan yahay repeatina ku celinta weey ida cashare fara badan oo aan u soo qaadanay laba isbuuc oo aan mashquul ku kala jirnay oo ayaan cashirada ka maqnayn oo aan soo gelin هذا عشرة يعني لسنة 22 بكسي بلاد لسنة 23 بعوض سوقت بيا سدادرت وانجر محمد حميد برو إذا لسنة سدادرت في أمان الله والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته لما نرضي ذاك الدول ما نلبو دون كاك جوكتان وانا سوما لسار أونلاين ترينين هالك وحن كسي في أجلسان كرنا عشرة ذا كوة جرا هالكاسي سدادرت مركا في أمان الله والسلام عليكم ورحمة الله.